wajale suuqa ganacsiga magaalada wajale dab xoogan ayaa qabsaday iyadoo dabkaasi uu aad u xoog yahay hada waxa ku sugan magaalada wajale isla markaasina goobta uu dabku ka kacay ku sugan wariyaha bulsha tv ee gobolka gabiley cabdisalaam maxamed bade cabdisalaam soo dhawow bal dabka ka waran ma la xakameeyey sidee wax u socdaan say wax u dhaceen walaal khabar waa baahsan tahay dabku waa sii xoogaysanaya ee wallaahi waxa hadda ii muuqa qiiq duuban oo cirka isku shareerayo oo fooqii suuqa bacadlaha oo weliba xagga toga xigay ilaa masaajidkii xagga toga xigay waxa ka baryeeya oo dhan waxa ka socda olol weyn oo maskiidka berigiisa waxa ka socda olol weyn oo duuduuban oo marba marka kasii dambeeya ololku uu sii kordhayo dadku suuqa uu damsan yahay leerku dadkuna aad iyo aad bay u badan yihiin maxaa la dhahda bahlada la yidhahdo ma garanaysaa gaadiidkii usoo gurmanay weli hadda gurmad ama ma garantaa dabdamisku meelay uu iga muuqday ma joogo waxay laayihiin dabdamisku meesha ay ka geli lahaayeen dabka ay ka baqsiayeen waxaan ugusoo fidayaa dabku dhanka bacadlaha masaajidka ka xiga waqooyiga ayuu usoo fidayaa hadda waxa weeyaan isdhexyaac badan ayaa ka muuqda magaalada oo dadku way wada taagan yihiin dhammaantood way wada argagaxsan yihiin waxaana noo muuqdaa oo haddada noo muuqda ololo sida foolkaanaha inay u qarxayaan aad moodid oo saa isku dhex meeraysanaya walaal waa sidaas waxa ii muuqdaa dabku muu sii fidayaa mise wuu soo yaraanayaa si dabdamiskii ilaa hadda waxa kamayna ma sameeyeen maydi soo gaadhay gurmadkii dabdamiskii ka soo baxay jigjigee kii hargeysa anigu waxa weeyaan dabku wuu sii fidayaa dabku wuu xoogaysanayaa marba marka ka dambeeya waxaad arkaysaa ololka oo kasii ololkii welina muu soo gaadhin bacadlayaashii suuqa ee waaweynaa dadku way hor taagan yihiin ma arkayo wax dabdamis soo taagan soo gaadhin ma qayb kale oo dab ka kacay marka cabdisalaam wuxuu ka soo kacay bacadlayaal yaryar oo masaajidka dabada ku haya masaajidka weyn ee laga dhisay xagga soga masjid ulhuda berigiisa ayuu dabku ka kacay sidiibuuna u socdaa meel laga galaana laleeyahay waxa uu soo fidayaa xagga waqooyi inuu usoo fidaya xaggii waqooyi ee bacadlayaashii waaweynaa ayuu dabku usoo fidayaa waxaa laakiinse mashquuliyey oo xusid mala walaal gaadiidkii gurayay bacadlayaasha ayaa magaalo yaa mashquuliyey sida noo muuqataa dabdamiskii soo geli lahaa xabadxabad dabdamisa ayaad maqlaysaa codkeeda laakiinse meelaa ka gashaa ma jirto gaadiid guraya bacadlayaashii ayna soo gaarin ayaa ka buuxsamay suuqii walaal marka taasina waxay cabsi ku abuurtay bulshada degan magaalada wataare oo inaa dhib weyne ka yimaado dabkaasi hadda ka kacay meesha laga yaabo waxaa iminka haddana ii muuqata fooqa ka xiga bari masaajidka ee dhanka waqooyi kaga yaalla dushiisa inuu holac dab ah uu kor uga kacayo uu marba mar kor uga sii kacaya isagoo cusub oo wata dhimbiilihiisii walaal khabar macalino waan gartay marka cabdisalaam halka intee ileeg oo meheradaaba ku shuf beele baad is leedahay mise weli tiro badan ma gaadhin bacadlayaasha wixii ka xigay masaajidka dhanka bari way ku shuf beeleen laakiinse waxaa iminka cabsi weyn inuu kusoo fido laga yaaba bacadlayaalka iyo oona hadda hor taaganahay oo ah bacadlayaashii ugu waaweynaa magaalada welibana waa dhanka bari hadda waxaa soo gelaya weli hadda ma hayo imana muuqato dabdamis muuqda oo dhanna ka soo gaadhin walaal ma garanasaayeen waaaaiska rogooyin iyo gaadiid furayaan ar waan gartay intaan ognahay way soo baxeen dabdamis ka hargeysa iyo kuwii jigjigaba ilaa hadda idinmay soo gaadhin miyaa lakiin dhexda namay soo gaadhin waxaa kasii dul muuqda fooqa dushiisa ololka uu ka baxayo nin ayaa ka dal muuqda waa fooq ololkiisa uu holacayo ayaa dusha laga sii taaranyahan arkaya weli khasaare nafsadeed lama gaadhin wixii waree kolba kasoo kordhana waan kusoo kordhinaya walaal dadkay baawanaya hadday yihiin maamulkii iyo hadday yihiin goboladii iyo hadday yihiin ethoobiya oo soo gaari karta dabkan waa dad aad u fiidaya oo aan la dayansan karin walaal deeqow aad baad umahadsan tahay ilahay waxaynu uga baryaynaa in dabkaas ka xakameeyo uu ka bawixii kale kasoo kordhana waa idinla socodsiindan aad baad waa idinla soo socodsiindan